daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saarakum beel ku furo. Wararkii ugu dambeeyey ururka macawisleyda oo soo laba kacay isla markaane xasuuq baan u geystay ciidamada Al-Shabaab oo muddooyinka u dambeysay wadagal u sameynaya shacabka iyo militariga dowladda ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee macawisleyda oo markaane weerar culus kusoo qaaday isla markaane warar dheeraad ay kasoo baxayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka dagaal xooggan u dhexeeyo ciidamada daabacsan Al-Shabaab iyo kuwa macawisleyda ah oo ka dhacay deegaanka Abuure ee qiyaastii 30 km u jirta degmada Buuliburte ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo ah mid aad u culus oo u dhexeysa dagaalyahanada Al-Shabaab iyo kooxda la magac baxday macawisleyda iskood isku hubeeyey oo aan dowladda taageero badan ka haysanin oo dagaalkaasi kula galay halkaasi islamarkaasina hoostaga Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa inta badan macawisleydan aanan aad u daawacsanayn, hase yeeshee wax xub iyo saanad ahma siiyaan. Inta badan macawisleydan oo la sheegayo inay yihiin shacab is aruursaday islamarkaasina go'aan ku gaaray inay shabaabka iska dul qaadaan, hase yeeshee aad u xad halkaas ugu xoogaystay. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaanka, dagaalka ayaa ka yimid kadib markii kooxda macawisleyda oo ah shacab is abaabulay ay weerar gaadmo ah ku qaadeen fariisumo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka degmada Buuliburte ee gobolka Hiiraan, isla markaasina halkaasi xasuuq ba'an ay ku geysteen. Kabtayda ma aragtay ayaa ka dhacday sida warbaahinta lagu sheegay. Dagaalka oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha, hase ahaatee macawisleyda oo guulo waaweyn ka sheegatay ayaa sheegtay in fariisimadii halkaasi ay kala wareegeen islamarkaasina shabaabkii mid dhintay iyo mid haaday ay ka dhigeen. Hase yeeshee dhanka shabaab ayaa weli wax hadal ka soo bixin, hase yeeshee wararkayna xiga ayaan kusoo sheegi doonaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka ay ka qayb qaateen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmad ahaan ugu baxay degmada Buuliburte, ciidamadaas oo ka amar qaatay Hirshabeelle islamarkaasina aad u xooggan oo Jabuutiyaanka ay wada shaqeeyaan, ay wada joogaan degmada Buuliburte. Hase yeeshee ciidamada oo markii dambe maqlay inay dagaalka xooggan halkaasi ka socda ayaa durbadiiba dhowr cabdibile halkaasi ay ka bixeen, islamarkaasina garab ay siiyeen macawisleyda sidaa ayayna Al-Shabaabki ku jabeen. Muddooyinkii u dambeeyey Hiiraan waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo militari oo ciidanka dowladda ay ka wadeen gobolkaasi, islamarkaasina ayagoo ku baacsanaya ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee shabaab oo dhowr mar halkaasi wadagal u sameeyey dad shacaba iyo dad qaadsiday, islamarkaasina halkaasi qaar ku dila qaarna ka qafaashay. Warkaasi waxaad ka dhigaysanaysaan calansida media, fadlan subscribe saar oo gambeel ku furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo la sheegaya inuu ka badbaaday weerar qorshaysan oo ay damceen inay ka fuliyaan gudaha Mombasa ee dalka Kenya ururka Al-Shabaab, hase ahaatee wararkaasi ayaa sheegaya inuu ka badbaaday. Sida hay-adda sirdoonka dalka Kenya ayaa shaacisay inay fashilisay weerar qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ka fulin rabtay gudaha dalka Kenya, islamarkaasina ayagoo la beegsan rabo meelo ku qudbay rabo Uhuru Kenyatta, halkaasina ay ka dhigi rabeen mid aad loo xasuuqay. Hay-adda sirdoonka ayaa sheegtay inay weerarka 1 October guri ay kooxda Al-Shabaab ku diyaarinayeen weerar qorshaysan oo Kenya laga fulin rabay maalinta dabaaldega geesiyaasha Kenya oo ku beegneed 20 October, halkaasina uu khudbad ka jeedin rabay madaxweyne Kenya Uhuru Kenyatta. Kenya ayaa sheegtay in gurigaasi uu ku yaalla magaalada Mombasa ee dalka Kenya oo ah meel loo dalxiis tago, halkaasi oo lagu diyaarinayay shabakada isku xiran oo weeraro ku qaadi rabtay meel uu ka qudbeyn lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale meelaha la weerari rabay ayaa sheegtay in hay-adda sirdoonka Kenya inay ka mid ahaayeen xarumaha waaweyn ee dowladda Kenya ee ku yaallo Nairobi iyo Mombasa, hase ahaatee halkaasi aan ka badbaadinay ururkaasi. Weerarkaasi ay sirdoonka Kenya qaadeen ayaa lagu dilay xubin ka mid ah kuwii fulin rabay weerarkaasi, halka laba kalena gacanta lagu dhigay, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya. Hase ahaatee ururkaasi ayaa haddii arrintaas u fuli lahayd waxaa halkaasi ka dhici lahaa xasuuq bini'aadnimo oo halkaasi ka dhaca Kenya. Madaxweynaha Kenya iyo shacabka oo u qudbay lahaa ayay rabeen inay halkaasi qaraxyo iyo weeraro toos ah ay ka sameeyaan. Guriga labada nin ee xiran laga soo qabtay ayay hay-adda sirdoonka Kenya sheegeen inay laga helay hub aad u fara badan oo ay doonayeen inay ka fuliyaan weeraro islamarkaasina dhibaato weyn ay ku geystaan halkaasi. Qoryaha lasoo helay ayaa la sheegay in aad u fara badnaayeen, hase ahaatee waxay rabeen weeraro toos ah inay halkaas ka sameeyaan.
كوي تمنكي نوفمبر أيال دقيسن كوي تمنكي نوفمبر أيال دقيسن دون الدعوة ده اللي بدنا نين جعان تلاقو هاي مركز وهاي كسو مخن دون المحكمة ده سيدا وشي جاي ديكسون اندارو أو أه بارك ترسن هاي أدا كهرتك تأرجع حسدا إدل كينيا كوهدا الشباب يا ورر وين هري وقفل ين بده حق دل كينيا وحنا ورر كاسي كنا كنا شيء خساري السوق جرا لما شيء يدوع يو بربر هنتيادات وحنا ورر داسي كيني إن يرادان دت كأسود دل حيس تجا دل كينيا إسلام كاسينا أد عنقابتين أسارين دت كدل حيس ياشا أو دل كينيا أي كهل جرين فائدوين أما نقال أد فربضن كوهدا الشباب يا كوهن جبتي إن يسي ودي دونان ورر دا أي كجيستان بوده حد دل كينيا أنت عيد ما دا كينيا أكو سوقيني هين سومالي أنا أنت لقى ساري يعني أي بلان كو قادن إني جودها كينيا وح وربو أودي كران إني هالكاسي كسميان لنا عكلا عيدا ما كتير سن دولة دفتر كصوماليا ولا كسو بد بادي دوني كل دكتي قبل كشبي الله شبي الله دحى قار أهان بدوين تا هالكاسي كديهان هسه هاتي فاهينو ديرا دا يا لقى هلا يا دوني أي لا صعدين عيدا ما كتير سن كوا بد صوماليا أو ساعده لا صعد عفي ku khalibmatay agagaarka xeebaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe doonidan oo ahayd nooc dheereeya ayaa ku ciladay ayaa ku ciladowday meel 60 km waqooyi kaga beegan degmadaasi wararka ayaa sheegaya in dhamaan la soo badbaadi ciidamadii saarnaad doontaasi kadib khaylo dhaan ay u dirsadeen howlgalka badda midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya joogay warka soo baxay howlgalka Atlanta ayaa lagu sheegay inay gurmad degdeg ah u fidiyeen ciidamadii oo gaaraya ilaa 7 askari isla markaana ay soo badbaadiyeen dhamaantood sidoo kale militaryga Europe oo baahiyay sawirada askartaasi ayaa tilmaamay in xilli ay halis ku jirtay noloshooda ay caawiyeen isla markaana ay ku guuleysteen howlgalkaasi ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dawladda gaar ahaan saraakiisha militaryga qaybaha badda Soomaaliya oo ku aadan doontaasi isla markaani madaxda ugu sareysa aysan wali ka hadlin dhawaan ayay ahayd markii ciidamada ka dirsan guudada 14ka Oktoobar ee dooni kula degtay nawaaxiga xeebaha magaalada marka ay xarunta gobolka Shabeellaha hoose isla markaasina ku soo jeeday magaalada Muqdisho ayaa qarkoodna waxa la sheegayaa in shabaab halkaasii ay ku dhufteen hubka loo yaqaano baasuukaha al-shabaab ayaa sheegtay inay ka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeysay weerarkaasi inkastoo la badbaadiyay dhowr iyo toban ka mid ah askartii halkaasii kuwa kalena la waayay ama halkaasii saddex askari lagu waayay ee badweynta liqday halka naga daawanaysa waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gabeelka furo oo daaw wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh warar kale oo xiiso leh ayaa dhawaan daawad doontaan hase yeeshee anaga maqnaaninaha oo member ka calan sida kamid ahow